warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ayaa lagu sheegay inay isku furan yihiin taleefannada shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel. Waxaana u dhignaa warsaxaafadeedkan sidatan. Waxay maanta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu soo gabagabaysay heshiiska isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta isku furaya wadahadalka shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel. Heshiiskani oo soo maray marxalado kala duwan oo ka bilaabmay diyaarinta xeer nidaamiya isku xidhka shabakadaha oo ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu la tashi kala sameysay shirkadaha ay khusayso qaab waafaqsan xeerka boosa iyo isgaarsiinta Somaliland ee xeel lambar 2020 shuruucda iyo xeerka caalamiga ee maamulo suuqa isgaarsiinta. Isku xirka shabakadaha isgaarsiintu waa waajib saaran shirkadaha isgaarsiinta ee dalka si looga fudaydiyo macaamiilka wicitaanka qof kasta oo sita taleefan gacanta oo ka duwan gashan dalka, sidoo kalena loo helo tartan sax ah oo dhex mara shirkadaha loona kobciyo suuqa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka. Wasaaradda isgaarsiintu waxay halkani uga mahadnaqaysaa shirkadaha isgaarsiinta ee aqbalay heshiiska. Waxay sidoo kale bogaadinaysaa bulshooyinka Soomaaliland oo in badan ka dhul sugayay hirgelinta isku xirka taleefannada oo u suurtagelinaysa inay wada hadlaan iyagoo adeegsanaya shirkadda ay doonaan. Wardaadan Bulsho TV, Hargeysa. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helayaa adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.